السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وناك سنة وضي الله ميال الكسو دوني نغلا سعوتان وهابي نمو خميسة هابي شاقس نيسي قليسو كوب يتوانا سنة لبدا كوني يلا بيلا واتنكا وقد بدأت برامج كي نكون مغلي دونتان نوحا كاميدا قار كاميدا مسؤولين تي وشرح نا حلالك كلا الدوان يودن كا كين يا أولا ورد واقعي إن يكو قولي استين حلالك يا وشرح ناين يا مسؤولين تي سوماليا دي لا يهدا ترتن كيات كا اي اي غلين قولها كسو هي اي ايان اي دونا doorashada madaxtinimada ee waddanka Kenya oo wali la isku dhigan yahay iyadoo la marayo xilliyadii ugu dambeeyay ama meelihii ugu dambeeyay ee lagu kala bixi lahaa iyo laayi hadda waxa la filayo cidda hoggaaminaysa iyo goorta sida rasmi ah loogu dhawaaqi doono cidda ku guuleysatay madaxweynaha waddanka Kenya. Soomaaliland waxaa lagu dhawaaqay ama xisaabta mucaaradku ay ku dhawaaqeen in maalinimada berri ah uu dhici doono mudaharaad weyn oo xukuumadda laga soo horjeedo iyo cabsi xoogan oo soo food saartay shacabka Soomaaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal. Soo dhawaada aan ku bilownay, doorashada waddanka Kenya ayaa gashay habeenkii labaad oo la tirinayo codadkii laga dhiibtay doorashadii madaxtinimo ee 9-kii bisha ka dhacday guud ahaanba waddanka Kenya. Weli maanta meelaha qaarna ay ka dhacday doorashooyinka qaar oo dib uga dhacay xilligoodii, balse inta badan waddanka Kenya ayay 9-kii bisha waxaa ka qabsoontay doorashada kala duwan ee xilalka kala duwan ee waddankaasi Kenya. Madaxweynaha, guddoomiye gobollada, xildhibaanada iyo weliba xildhibaanada golayaasha hoose. Si kasta oo ahaataba, ilaa hadda tirintii codadka ayaa socota habeenkii labaad, walow mas-uuliyiin badan la xaqiijiyay inay ku guuleysteen jagooyinkii ay u sharaxnaayeen. Waxaana ilaa hadda jagooyinka la xaqiijiyay ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee waddanka Kenya ama baarlamaanka waddanka Kenya soo geli doona. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ilaa hadda la xaqiijiyay ee xilalkoodii guud ahaanba ku guuleystay waxaa ka mid ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Nairobi. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa mar kale loo doortay jagadaasi xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee xaafadda Islii ay ka tirsan tahay. Soomaali fara badan ayaa isugu soo baxday xaafaddaasi Islii oo u dabaaldegay guusha weyn ee uu gaadhay Yuusuf Xasan oo mar kale ku guuleystay xildhibaankaasi guud ahaan ku matala Soomaalida sida gaarka halkaasi ugu nool. xaafadda Islii ayaa laga dareemay farxadda iyo dabaaldegga loo sameynayo xildhibaankaasi Soomaaliyeed ee muddadaasi kasoo talinayay xaafaddaasi Kamukunji. Waxyaabo badanna ku soo kordhiyey ilaa iyo intii uu qabtay xilka xildhibaanka laga soo doorto deegaankaasi Kamukunji oo intii ka horreysay ay dadyow kale oo ajaaniba qaadan jireen, balse isagu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee halkaasi laga soo doorto. Ilaa iyo haatanna guud ahaanba waxa uu ku fadhiyaa kursigaasi xildhibaanimo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degto ayaa sheegaya in guud ahaanba ay u muuqato in lasoo gebagabeeyey doorashadii halkaasi ka socotay iyo tirintii codadkaba, waxaana la sheegay inay ku guuleysteen xildhibaanadii Soomaaliyeed ee halkaasi ka sharaxnaa qaar ka mid ah. waxaana ka mid ah dadka guulaha waaweyn kasoo hoyiyey doorashadii ka dhacday gobolkaasi waqooyi bari, xildhibaan Farax Macalin oo guud ahaanba caanka siyaasadda Soomaalida iyo waddanka Kenyaba horena uga soo mid noqday, guud ahaana ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka waddanka Kenya. Waxaana haatan uu ku guuleystay kursiga xildhibaanka ee laga soo doorto deegaanka Dadaab. Dhinaca kale, magaalada Garissa oo iyadana loolan adag uu ka dhacay, waxaa ku guuleystay kursigii xildhibaanka laga soo doorto gudaha magaalada Garissa Aadan Barre Ducaale. dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Garissa waxaa ku guuleystay Nadiif Jaamac, waxaana guud ahaan bay warar ku sheegayaan inuu codad aqlabiyad ah kaga guuleystay guddoomiyaha haatan jagadaasi ku fadhiya ama kursigaasi haya ee Cali Bunow Qorane. dhinaca kale, magaalada Wajeer haddii aan eegno, waxaa guul weyn kasoo hoyiyey wariyihii Soomaaliyeed ee muddada dheer kasoo shaqeeyey warbaahinta caalamiga ah ee kala duwan Maxamed Cadow oo ku guuleystay kursigii yaalay koonfurta Wajeer oo halkaasi waxaa loo doortay xildhibaan guud ahaanba tegi doona golaha baarlamaanka ee waddanka Kenya. guud ahaan waxaa xilalkaasi laga dhawaaqay gudaha gobolka waqooyi bari iyo deegaanada kala duwan ee Soomaalidu ay ka degto waddanka Kenya. dhinaca kale, doorashadii madaxtinimada ee dalka Kenya ayaa weli la isugu dhagan yahay. waxa ay haatan u muuqataa in la tiriyey ama tiradu ay ku sii dhawaanayso in la gaadho kala barhka dadkii codeeyey ee u codeeyey madaxtinimada waddanka Kenya iyo cidda ka noqonaysa madaxweynaha waddanka Kenya. waxaana ilaa iyo hadda hoggaaminaya oo u muuqda inuu sii fogaanayo
hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga oo ka sara maray ninka aadka ugu dhagan ee la tartamayo madaxweynaha ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, waxaana ilaa iyo hadda ay kala marayaan tiro aad isugu dhow. Waxaa la tiriyey ama codka ilaa iyo hadda la tiriyey ee soo gaadhay Bomas, Kenya, ama halka ay degan yihiin guddiga doorashooyinka waddanka Kenya, waxaa tirada codka ee soo gaadhay ka mid ah ama guud ahaanba la qiyaasay inay gaadhayso ilaa iyo 6 milyan oo qof ayaa ilaa iyo hadda la tiriyey, waxaana tiradaasi hogaaminaya ra'iisul hore ee waddanka Kenya Raila Amolo Odinga, balse William Ruto madaxweyne ku-xigeenku wax badan kama dambeeyo oo waa ay isku dhagan yihiin. Ilaa iyo waqtigii la bilaabay tirinta codadkana waxay u muuqdaan in ay guud ahaanba hoosta isaga jiraan labadaasi musharax. Guud ahaan marka la eego doorashada waddanka Kenya ayaa jawi kale iyo qaab kale yeelatay marka la eego labadaasi musharax ee haatan aadka isugu dhow oo markii hore aan la saadaalinin inay sidaasi oo dhan isugu dhowaan doonaan doorashaduna ay qaabkaasi u adkaan doonto. Waxaana ilaa iyo hadda warar kale sheegayo ama dhinaca Bomas Kenya ama guddiga doorashooyinka naga soo gaadhaya ka mid ah in guddiga doorashooyinku uu aad uga warwarsan yahay xaaladaasi ku soo korodhay doorashada Kenya iyo weliba in labadaasi musharax ay aad isugu dhow yihiin, arrintaasi oo walaac iyo weliba cabsi badanna ku abuurtay shacabka dalka Kenya. Waxaana cabsidaasi ay ka imanaysaa in labadaasi musharax ay ku guuleysan karayaan ama ay ku kala guuleysan karayaan tiro aad u yar, tiradaasina waxay sababi karaysaa in dadka qaar ay ku qanci waayaan halkaasna ay ka dhalato rabshado iyo dhibaatooyin ka dhaca waddanka Kenya oo wadnaha farta lagu wada hayo. Si kastaa oo ahaataba, guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa dadaal badan waxa uu ku bixinayaa sidii loo heli lahaa natiijo lagu wada qanci karayo oo shacabka reer Kenya ay guud ahaanba ku wada qanci karayaan. Waxaase ilaa iyo hadda ay u muuqataa in tiradu ay aad isugu dhowdahay labadaasi musharaxna sida ay ku kala baxaan ay adkaan doonto. Guddiga doorashooyinka waddanka Kenya ayaa lagu dhaleeceeyey in uu dheereeyey waqtigii loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo codaynta iyo guud ahaanba tirada codkaba. Waxaana maanta jirtay meelaha qaar oo ay ka socotay doorashada iyo guud ahaanba codaynta, iyadoo ay taasi sababtay meelaha qaar oo guud ahaanba ay ka dhaceen rabshado kooban, taasi oo keentay in dib loo dhigo goobaha qaar doorashooyinkii ka dhici lahaa. Maanta ayaana codayntii ama codkoodii ay dhiibteen shacabkaasi ay dib uga dhacday doorashadu. Waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda ay socdaan doorashooyinkaasi qaar ka mid ah gobollada qaarna ayba ka dhici doonto maalinimada berri ah iyo toddobaadka dambaba. Si kasta oo ahaataba, doorashada waddanka Kenya weli codaynteedii waa ay socotaa, tirinteedina waa ay socotaa. Waxaana guud ahaanba ay u muuqataa inay tahay doorashadii ugu adkayd ee abid soo marta dalka Kenya. Weli waxaa yar dharaaqyada guud ahaanba shacabka Kenya ay sameynayaan, iyo weliba ganacsiyadii iyo dharaaqyadii shacabka Kenya ay sameynayeen ee dhanka noloshoodaha oo aada hakad u galay iyadoo waddankuna uu fasax ku jiro. Balse wasiirka waxbarashada ee dalka Kenya ayaa sheegay in isniinta soo socota dib loo furi doono iskuulada waddanka Kenya, dibna ay u bilaaban doonto waxbarashadii dalkaasi. Balse ilaa iyo hadda ma jiro dhanka dhaqdhaqaaqa ganacsiga wax dib u furay ama guud ahaanba xilli lagu dhawaaqay in dhaqdhaqaaqyadu ay sidoodii ku soo noqon doonaan iyo natiijada doorashada ee kama dambaysta goor la heli doono. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya xildhibaanada Soomaaliyeed haddii aan dib ugu laabano ee ku guuleystay kuraastaasi ama baarlamaankaasi waddanka Kenya waxa ay ku soo kordhin karayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya. Inkasta oo ay sameeyeen ballanqaadyo waaweyn oo ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana laga warsugayaa in ay fulin doonaan guud ahaanba ballanqaadkii ay u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya. Xildhibaanada ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ee ku guuleystay kuraastaasina waxaa looga fadhiyaa ballanqaad kasta oo ay sameeyeen iyo weliba kuwa ay ku darsadaanba inay shacabka Soomaaliyeed ee aadka ugu dhibban waddanka Kenya qaybihiisa kala duwan in ay gacan taageero iyo weliba gacan waajib saaranba ay u fidiyaan. Haatan aan eegno Somaliland, axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in maalinimada berri ay sameyn doonaan ama uu dhici doono mudaharaad weyn oo lagaga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi si loogu khasbo in ay doorasho ka dhacdo Somaliland dhammaadka sanadkan.
أحزابتا معارضكا إيا حكومة سومالي لان أيا بريهان بايس كومان دابسانا دورشوين كادعي لها سومالي لان وقودهان با أيو مغضان إن آد لوو كلافوغان يشير وقت يسو داراضي أو مانتا كادعي مغالد هرقيسا ويشين وزير كاريمها قودها إيا سومالي لان إيا وليبا أحزابتا معارضكا ومتالي قدوميها حزبيقا معارضكا يوعيد فايسال علي ورابي أيا كسو قبقوبي إن لوو قلاضي أما حكومة دو أي شيكتي إن لوو قلاضي إن أحزابتا معارضكا أي سميان مدارات كاسي بل goob cayiman ay ka sameyn doonaan oo laga dhigi doono waxaana gudahan bay sheegay in maalmada bari ah ay si ballaaran isugu soo bixi doonaan labada xisbi mucaarad ee u cid iyo wadaniba taageerayaashooduna ay muujin doonaan sida ay uga soo horjeedaan madaxweyne muuse biixi cabdi iyo weliba waxa ay ku tilmaameen in uu keligii talis noqday muuse biixi waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen waxaana ay sheegeen inay ku qasbi doonaan in bari ومدحينه دورشة سيدك دقه وقبته عبد الحكيم ساقا دان تانيه كولان سيدان بي نبتقلي.